كلهم وناكسن مركلة ودقيقة ذها وركة أفريقيا برينا ساعدو وسيدي في نمو أو جوا قضبضا ما انتايدين هايو واحا كميدا حالك إيتوبية صوماليا أو وليسي عكير ميا إيتوبية ولي وحي تاغن تهي للبطء أو أن استعمالنا أيان أباهن هاي صوماليا كعدون قوبابو iyo waliba inay xulafaysi caalamka ka raadiso ayay ku guda jirtaa iyadoo dhawaan kambala la filayo in igad ay ku kulmaan laga hadlo qadiyadan ka soo dhax usboonaatay Soomaaliya iyo Itoobiya nin horey qof u dilay oo gacanta lagu dhigay isaga isa soo dhiibay baa la yiri ugu dambeyntiina Xuseen waxaan ku qancinay inuu yimaado asna si geesinimo leh oo nooga qaatay odayaashana u soo raacay xilibanada ka maqan fadhiga baarlamaanka oo maanta magacyadooda la haadiriyay iyadoo wali ay taagan tahay tirada xilibanada ee Muqdisho iska jooga fadhiyada baarlamaanka aan tagin aan waxaan yidhinaynaa qofka aan saxiixin ee aan fasaxa haysanin haddii qofku fasax macquula u haysto magaciisa waan sheegaynaa ميزانيه Soomaaliland maanta buuq baa ka taagan xilibanada qaar ayaa su'aal gelinaya miisaaniyadan iyo sidii loo ansixin lahaa waxaan rumaysanahay xukuumadu inay uga horeysay sortaag shaqo laakiin shir gudoonka yagii inuu isagnay sortaag shaqo sameeyo ma aan filay deegaanka Tardho oo Hiiraan ka tirsan dadka isbaarada dhigta digniin baa loo jeediyay Ahmed Karash oo 5 sano madaxweyne ku xigeenka ahaa Puntland siyaasadu ka fariistay laascaanu xoreeyay marka mashaashiga dibad baxyaal araysan oo sanca ku mudaharaadaya iyo qodobo kalaba aan ku bilaabay xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa uu sii cakirmayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erayadii ugu adkaa shalay ka shaaciyay magaalada Muqdisho cadow inay yihiin ayuu ku tilmaamay Itoobiya wuxuu sidoo kale isbarbardhigay shabaab iyo Itoobiya haddii maanta dhul la isku sheeganayo anagay tahay inaan ku sheegano Itoobiya annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay ayadoo inaan dhul lagu sheegato ma aha naguma sheegan karto naguma sheegan karto intaan ka sheegna cadow waa hal waa shabaab maanta waa labo waa awoodnaa shacab iyo ummad jirtaan nahay shabaabkana waa iska celinaynaa duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa intaba waa isaga filanaa ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan leena hurdada waa hurdo haysaa soomaalida shacab ahaan cara xoog leh ayay arrinkan ka muujinayaan Itoobiya iyadu waxay taagan tahay inay u baahan tahay dhul bad ah wax kale kama hadlayso igad ayaa madaxdeeda la ballamiyey inay kambala ku kulmaan khamiista soo socota xaaladan ka soo cusboonaatay Soomaaliya Itoobiya ayaana shirkaasi looga hadlayaa arrimahan oo dhan waxa ay dhacayaan iyadoo heshiiskii sharci darrada lagu tilmaamay ee Addis Ababa ka dhacay ay Soomaalidu aad uga carootay madax mas'uul iyo shacabba wehgaag gobolka Mudug nin horey u dilay laba qof oo shacab ah ayaa gacanta lagu soo dhigay sida wararku ay sheegayaan ninkan isaga maamulka isu soo dhiibay kadibna maamulka iyo dadka deegaanka ayaa ka hadlay inuu gacan ku dhiiglaha ahaa waxa si nabada gacanta ciidamada booliska ku soo galay Xuseen Muuse Xuseen Dheeg oo dilay ku rooyaan sida aad ka warqabtaan in reer gaalkacyood ah qadar baa dhacday oo laba nin baa gacantiisa ku dhimatay wax hore ka dhexeeyay ma jiraan negligence iska dhalatay bay ahayd Xuseen odayaashiisa iyo waxaan wada hadalay caailadiisa ama wiilashiisa ahaadeen ama familkoosa ahaadeen muddo wada hadalno socday ugu dambeyntiina Xuseen waxaan ku qancinay inuu yimaado asna si geesinimo leh oo nooga qaatay odayaashana u soo raacay gacan ku dhiiglihii labaad oo toddobaadkan gudihiisa aan qabanno kii ka horreeyana waxaan ku qabanay haddii laay ku roonyahay meesha la yiraahdo isagoon isa soo dhiibinkaasi garow waan ku qabanay qaybta booliska gobolku ku xiran yahay wuu fakaday waana la soo qabtay alxamdulilaahi rabbil caalamiin cid kasta oo falka geysata gobolka hadday 1000 sano joogta annaga dukumeenti baan ka tagaynaa inta aan joogna annaguna qofna dayn mayno qof maalin darbaaxay wax ma daynayno sharcigaan horkeynaynaa hal qof ma daynayno wehegaag baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa laga sheegay xilibanada fadhiyada ka maqan
oo fasax la'aan aanan tagin fadhiga golaha baarlamaanka waa markii ugu horeysay ee qof qof loo sheego magacyada xilibanada u gooyay fadhiyada baarlamaanka حلبان محمود عبد الرحمن شيخ فرح ومقي هاي فصحنا ومقرنا حلبان محمود عبد الله احمد ومقي هاي فصحنا ومقرنا حلبان عبد الرزاق محمد عمر ومقي هاي فصحنا ومقرنا حلبان يوسف حيدر جمعاله ومقي هاي فصحنا ومقرنا حلبان آدم عثمان حسين ومقي هاي فصحنا ومقرنا حلبان داود عبد الكريم عمر حلبان داود فصح أيوها استاذ kal fadhigan dhan kil fadhigii labaatan iyo saddexaad kal fadhigii saddexaad oo dhan ma imaanin labaanad qaarkood fasaxana kuma maqna mana xanuunsana shaqana kuma maqna xildhibaanna lasii yahay walaalayaal arrintaas shaqadana toortaalo dalkeenoo maanta meeshi umalahay la ogyahay oo u baahan xildhibaano u shaqeeyo ummadeeda matalo xuquuqda iyo shacabkaas maaragtay soo dhiciyo yani u shaqeeyo anagoo u dhaaranay in laiska kala maqnaado dalxiisii meelaha laiska jiro lacagteeda waa ii soo dhacaysaa maxaa aniga shaqo ka rabaa inay noqoto walaalayaal oo laguma shaqayn karo wa hagaag baarlamaanka somalilan aan aadno buuq baa maanta dhacay xildhibaanada qaar waxay su'aal gelinayaan miisaaniyadda oo la sheegay in duuduub ahaan loo keenay su'aalaha ka soo noqday miisaaniyaddan waxaa ka mid ah baahi la sheegay inay meelaha qaar ka jirto waa kan xildhibaan maxamed abiib oo si kulul oga hadlaya miisaaniyadda somalilan maanta waxaa yaab lahaa dadka saraakiisha noor fadhiya wasaaradda qoyskii liyaatabiayro ka kooban somalilan deegaanadeeda dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin in dalka la midayaa la doonayaa la ururiyaa la doonayaa dadka laisku geeyaa la doonayaa haddii qalinka madaxweynuhu waa noognahayo weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu laakiin sacad calashiire qalinkiisu agaasimo waaxidada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan dee caqliga bini-aadamka ma gelayso marka dadku miisaaniyaddooba sii arkaya waxaa su-aalo looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada somalilan qaabka mashaariicda loogu qeybiyey in ay dulmi tahay waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya dadka isaga isku reerkaa ee deegaan keliyaata ka socda somalilan dee sidaa kuma soconayso weligeed somalilan maxamed xabiraan cigaal marka laga soo bilaabo ilaa daahir riyaale siiraanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda sidii buu ku wada laakiin agaasimo waaxidada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee somalilan waa ogtiinoo dalka cadaalad darro soo u tegtay cadaalad darro ayuu tegtay beentiiyo faataabakdii hargeysa laga shubayey iyo ciidanka siidaa fasax been ayaa saameyntii ugu weyneed ku yeelatay dalka waxaanu leenahay war tanna hooga darinaan leenahay xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinu xambaarsan yahay uu itoobiya ka soo qaatay haddii miinadii haddana dadka caynkaasi kusaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno dee yaab bay leedahay daqiiqadii wararka ayaad weli naga dhegaysanaysaan deegaanka tardho dadka isbaarada dhigta ayaa digniin loo jeediyey weliba reeraha halkaasi deggan ayaa waxay sheegeen inaysan ka daba hadli doonin qofkii lasoo qabto ee dadka isbaarada u dhigta waa yahay beesha reer maxamed dalal oo meesha iskugu timiday hadda waxay soo gaartay oo qaadacu dariiq la yidhaaho aayadihiisii iyo wuxuu xadiis lahay shiiqa iga horreey aa wax allaale wuxuu ilaahay ka yidhiya uga hadlay anigu haddaan ku daro ka odayaan ahaan iyo wuxuu qabiilku soo gaaray waan nahay beesha reer maxamed dalal oo meeshaan iskugu timiday ninkii laga dhasho oo qaadacu dariiqa oo islaan jidka u roogsato bayaankaa ka soo saarnay oo reer maxamed dalal ka soo saareen ee yidhaheen midiyaha uga hadal taasaan rabaa inaan islaanka gaarsiiyo wahagaag axmed karaash
شنتي سنة إلا صورة في مدحين كحيين بكاء بوتلان هلكي بوريجي دردار النور رعيي أحمد كراش لاش عن النحوري مركا مساجد هي هاي كذا نوي نوي إنه كذا هو جيب كل كذا على ذي تيبا فلني تيبا فلني مركا وحملة هاي وحنو كتارينا أضيف بان هاي لبلا بوجه هي سيدي سيدي بولان سيدي أي كتار جشاي وبلغ عطي بيوتها وعندنا نساء كان في كمان نساء وحنا لا نروح أي دوام تا وشاء الله نسي دوام بروش عيني أنا يا وحنا لا نروح وقولي أنت يدي شوتي ماشين لا شوتي لا وحقولي وانكوي هرقة بتشين إن أنا هرقة حرينه وحقولي لا نروح بسماه هي دي بعض السماين وشي يحرونه ملا فريا با محاية تحريرها نقبسين ومحاية تنو إمام وأنن ملا لا يسهو إمام با فرقية لنجسين فرقية ليان نقبسين نكا فرقية ليان نقبسين هاتنا قضب كيني عالمي قان آدنو إنجريزكي مرايكا كوحي تقينيان ديغان نصان عكويا لا إياغو أجيتكو ذو كشاقي إن أي حوتين تكور تجيان، ما أنت واحد عاي، بنام بح، أي دتك كوع رئيسيين، أو عاصمة صنعاء لجو قبطي، شمس حاج حسن هارون، أي فافين أنت وركز إنه هيسا. تبي بحيل على سلا يا واحد سقوس وبحنا مهجلة عاصمة ضاه أي دلك يمن صنعاء، كواس ولقي تبي بحيو كرنا مريكان كا، مريكان كا أي ورا وحول بيكسدي حوتين تيمن، كواس وهاتن تبي بحياشو أي كعبنيين. مرايكان كان هيا ويرر كان ولو بيكسدي حوتين تا وحا او كتل مامي ميد او اغا جوابيو ويررو هوري اي او جيستين حوتين تا يمن كواسو بدا عسكاد عاي وحانا اي اهايين كوا مركاسي لغو بيكسن اي مراكيب مراكيب تا انت بدان لب بيكسدي ايا وحي اهايين كوا اي تاقينار هرقل بيتكو وحانا اي حوتين تا يمن ايغونا اي تاسي كوسي فيين ان مركاسي اي بيكسيقو دو او اها maraakiibta ay sida gaarka ah u leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kuwa markaasi ay wadaaga leeyihiin ganacsiyada waxaa la sheegay in ilaa dhowr maraakiib ay markaasi qaar qabsadeen qaarna ay duqeyeen xutiinta Yemen taas oo markaasi ay sabab uga dhigeen inay ku jawaabayaan weerarka Israa'iiliyiintu ay ka wadaan Mareykanka qasa Mareykanka ayaa waxa uu dhaliilsanaa awlba weerarkan xutiintu ay ku qaadi jireen badaas ee markaasi ka dhanka ah maraakiibta Israa'iiliyiinta ee sidoo kale ku wareer galbeedka waxana dibad baxan ka dhacay dalka Yemen gaar ahaan magaalada Sanaa ee caasimadda dalka Yemen waxa uu noqonaya kii ugu xoognaa muddooyinkii u dambeeyay ee ka dhaca dalkaas Yemen dhinaca kale dalal dhowr ah ayaa waxa ay soo dhaweeyeen weerarkan uu Mareykanku la beegsaday xuutiinta Yemen iyagoo markaasina ku taageeray dalalkan ayaa waxa ka mid ah Australia Canada iyo Netherland xukuumadda Yemen ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dibad baxyadan galgalay dalkeeda iyo sidoo kale weeraradan ay Mareykanku la beegsanayaan xuutiinta Yemen ee markaasi ka dagaalama dalka Yemen maasani chamis daqiiqadii wararka waa naga intaas waad ku mahadsantihiin dhageysigina tan iyo kulan dambe nabadgelyo faa'iidooyinka adeegay bas send money dirista lacagaha with their own money abixid lacagaha airtime top up ku shubashada xirmooyinka ku hadalka ebs bay lacag bixinta ama dukaamaysiga loans and savings ama hada iyo kaydka ebs global hawladaha ebs mastercard ijwa mastercard banking service adeegyada bangiga ebs goor kasta iyo goob kasta معمي ولي هره مو مقشي ابلكيشن كه بنانا باي هدي اذن هره او مقل بنانا باي هو موبايل موني ابلكيشن كو سهلية انا سيفو دلعاق وقد درتيد ادي بو استعمالية تلافن كاك عانتك ومباهند انا الحفيز بوقتين وحانا انو كنتي شركة دا توكل اكسبريس ومدوكو سيما صوت انصنو كشقيني سي نظام كحويلات دا لعاقها هدى بو حلقيا يو كشقيا بنانا باي وحاو كشقيا تلك مرايكنك وحانا لعاقتا قدري كرتا ادونك اودن صوماليا اي كينيا وحان لعاقتا قدري كرتا ادي يدا موبينك كعانتا سيدا ساد سهل EFC بلاس ايو امبيسا كينيا waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T+ bangiga Sonbank iyo xawaaladda Tawakkal Express
هدبا كفا إيدي سوح بنانا بي وكو سميسا قيمة ديبس بلادان أو أخ لباتن بقول كيبا وحان الغوبة أذيقية قيمة تبان